garsoorayaashan la daari waxa soo magacaabay dhawaan madaxweynaha dawladda federaalka mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxaana ay ka mid noqonayaan garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka munaasabada dhaarinta waxa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirka cadaaladda gudoomiyaha maxkamadda racfaanka taliyaha ciidanka baliiska iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka dalka gudoomiyaha maxkamadda sare baashe axmed yuusuf ayaa waxa uu sheegay in garsoorayaashan ay qayb weyn ka qaadanayaan dib u soo celinta dalkan dowladnimadiisi marka waxaad ogaataan inaad kaalin weyn aad ku leedihiin soo celinta ummadnimadii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii ummadda soomaaliyeed ay lahaan jirtay haddii aynu nahay garsoorka waxaynu ku leenahay kaalin weyn garsoorayaashiina cusub ee maanta ku soo biiray idinkuna kaalintaas ayaad qayb ka noqonaysaan marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaynu taariikhda baaldahaba ka gallo aynu qayb weyn ka noqonno dib u soo celinta dalkii soomaaliya iyo dowladnimadiisii gudoomiye baashe ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha musuqmaasuqa waxaana uu sheegay inay jiraan qareenno qaata laaluushka kuwaas oo dagaal lagula jiro sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa arrinta musuqmaasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka waxaa kaloonu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay-adaha kale ee ku luntala arrimahaas tusaale ahaan haddaan soo qaato ururka qareennada waxaa jira ururka qareennada aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada u qabto waanan u hanweynahay laakiin waxaa jira dad ka mida qareennada oo hadda aanu daa arrimahooda gacanta ku hayno oo iyagu halkii ay u shaqayn lahaayeen qareennimo u shaqeeya dilaalin ahaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu digniin u diray dad looga guulaystay dacwadaha ay maxkamadaha dalka qaadaan kuwaasoo u taga maleeshiyaadka al-shabaab si ay u cabsiiyaan muwaadiniinta soomaaliyeed inaynu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dul qaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwootood ugu tagto baaritaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badane inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwadii darajada koowaad lagaga guulaystay dokumentiyada ay sitaana la caddeeyey inay been abuur yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda xasan xuseen xaaji ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in garsoorka dalka uu isbeddel weyn haatan ka muuqdo taasna in halkaas laga sii wado uu ku dhiirigelinayo madaxda maxkamadaha kala duwan ee dalka mar labaad waa ku hambalyaynayaa isbeddelkan yar in muddadii aad joogtay ka qabsoomay garsoorka khaas ahaan maxkamada sare iyo maxkamada rafcaanka iyo maxkamadaha degmooyinka xukuumadda waa ku garab taagan tahay wixii tala tusaalena inaan kala hadalno tusaalahadana aan qaadano diyaar baan u nahay cali axmed warbaahinta qaranka muqdisho